kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degdeg kasta. Barnaamijkan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda ka holcaysa Ukraine iyo dalka Russia, halaskari oo ku dhaawacmay weerar ay ku qaadeen gunno-goosadka ay taageerto Russia ciidamada dalka Ukraine, duulimaadka dalka Ukraine oo hagad uu ku yimi, iyo dalka Ukraine oo la halgamaysa wararka ka badbaadinta ah ee galbeedka iyo midowga Yurub, isla markaasna digniin u dartay xulufadeeda ee reer Yurub, wararka dhiilada colaadeed ee faafinayaan iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sida sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Ukraine, Ruushka ayaa ku xadgudbay xabad joojinta ee bariga Ukraine 7 jeer tan iyo 12-kii bisha Februari iyo sidoo kale 12-kii Februari, sida lagu sheegay warbixin subaxnimadii maanta ay soo saartay xarunta howlgalka wadajirka ah ee ciidamada. Sida sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine, calooshada u shaqaystayaasha Russia waxay adeegsadeen diyaaradaha droneka ah iyagoo ku riday bombooyinka noocoodu yahay VOG-17. Ukraine ayaa intaa ku dartay meel ku dhow Sharagna, calooshada u shaqaystayaasha Russia waxay rideen bomba gacmeedyada leedka taangiyada ee dadku qaadi karo, meel aan ka fogeyn fadhiyan ciidamada hubaysan ee Ruushka uu taageero ayaa rasaas furay iyagoo adeegsanaya hub fudud. Hal askari oo ka tirsan ciidamada isku dhafka ee Ukraine ayaa ku dhaawacmay, askarta ayaa isbitaal la dhigay, xaaladiisuna waa mid wanaagsan. Ukraine ayaa intaa ku dartay difaacayaasha Ukraine ayaa ku jawaabay rasaas iyagoo aan isticmaalin hubka laga mamnuucay heshiiskii Miniski, waxayna ku qasbeen cadowga inay joojiyaan duqeymaha. Subaxnimadii shalay sidoo kale waxay sheegtay dalka Ukraine in 7 subaxnimo ciidanka Russia ay sameeyeen xadgudubyo oo jabinaya xabad joojinta meel ku dhow Beske. Kooxda Bleya waxay ku rideen qoryaha leedka taangiyada iyo kuwa gacanta laga tuuro. Ciidamada Ukraine ayaa la socda xaaladda waxayna sii wadaan iska caabinta iyo ka hortagga duulaanka hubaysan ee Ruushka, ayay sheegtay Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine ayaa xad ugu cad ku martay in hawadeeda ay u furnaan doonto isu socodka duulimaadyada caalamiga ah, inkastoo reer galbeedka ay ka digayaan in ciidamada Ruushka dhoolatusada military ay bilaabeen ay soo dedejinayso duulaan military. Diyaaradaha laga leeyahay dalka Holland ee KLM ayaa sabtidii waxay noqotay diyaaraddii ugu horreysay oo joojisay duulimaadyadeedii ay ku tagi jirtay jamhuuriyadda hore ee Soviet ee Ukraine sababo la xidhiidha khataraha soo taraya. Shirkadda diyaaradaha ee SkyHub ee Ukraine ayaa sheegtay xaddii in duulimaadkeeda Portugal oo u socday Kiev lagu qasbay inay ku degto Moldova sababtoo ah shirkadaha diyaaradaha ee Irishka ayaa ka noqday ogolaanshaha ay ku gaadhi lahaayeen Ukraine. Wasaaradda kaabayaasha dhaqaalaha ee Ukraine ayaa ka jawaabtay shir degdeg ah oo looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo socodka dibadda iyo in dalka laga ilaaliyo inuu noqdo mid ka adoonsan. Maamulka hawada ee Ukraine wuu furan yahay, dowladduna waxay ka shaqeynaysaa ka hortagga khataraha ee shirkadaha rayidka ah, ay sheegtay wasaaraddu. Falanqeeyayaasha warshadaha ayaa rumaysan in diyaaradaha kale ee caalamiga ah ay sidoo kale ay mamnuuci karaan duulimaadyada Ukraine sababtoo ah qiimaha sii kordhaya ee caymiska safarka. Shirkadaha diyaaradaha ayaa weli xusuustaa diyaaraddii dalka Malaysia oo lagu soo riday xilli ay ku duulaysay meel ku dhow aagga colaadda ay ka taagnayd ee bariga Ukraine bishii Luulyo 2014. Dhammaan 298 rakaaba oo la socday diyaaradda oo u kala safraysay Amsterdam iyo Kuala Lumpur ayaa geeriyooday. Wasaaradda kaabayaasha ee Ukraine ayaa qirtay inay jiraan caqabado ay la kulmayaan duulimaadyada dhibaatooyinka la xidhiidha isbeddelka suuqa caymiska. Walwalka ku saabsan safarka hawada ee Ukraine ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayaan tirada dowladaha ereer galbeedka oo hoos u dhigay howlahooda diblomaasiyadeed ee Kiev, waxayna kula taliyeen muwaadiniintooda inay ka baxaan dalka Ukraine sida ugu dhaqsaha badan. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sabtidii ku amartay dhammaan shaqaaleheeda in si degdeg ah uga baxaan dalka Ukraine. Marka laga tago cabsida laga qabo duulaanka Ruushka, Ukraine
ay iska caabin kula jirtaa dalalka xulufadeeda iyagoo goorsi hore ay bilaabeen wararka ka badbaadinta ah waxay la bixeen muwaadiniintooda waxayna sheegayaan saacado gudahood duulaan ka imanaya dalka Ruushka oo aan la hubin oo jahwareer ku riday dalka Ukraine waxay bilaabeen inay hakiyaan duulimaadyada diyaaradaha Ukraine waxay sheegtay in reer galbeedka ay ka badbaadinayaan ayna aftuubayaan siyaasadda Ukraine war aysan sheegin dowladda Ukraine sidaas oo ay tahay Ukraine ma haysato ikhtiyaar kale oo uga fogaanayso Yurub iyo xulfadeeda Mareykanka Ruushka ayaa dhankeeda bilowday in ay kala baxdo diblomaasiyadeeda dalka Ukraine iyadoo hoos u dhigida ay taabatay shaqaalaha ururka amniga iyo iskaashiga ee Ukraine ururka loo soo gaabiyo USCE waxay u adeegaan sidii indhaha iyo dhagaha caalamka ee 8 sanadood ee dagaalka uu ka socday bariga Ukraine muuqaal la soo bandhigay baraha bulshada ayaa muujinaya kolonyo gaadiida oo noocoodu yahay Sarov oo ka baxaya qaybo kala duwan oo ka mid ah goobaha colaaduhu ay ka socdaan ama laga cabsi qabo sababtoo ah shaqaaluhu waxay u baahan yihiin inay u hoggaansamaan talooyinka socdaalka ee dowladahooda afayaan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Sakharova ayaa sheegtay axaddii in bixitaanka qayb ka mid ah howlgalkani uu sababay walaaca xooggan magaalada Moscow sababtoo ah xiisadda xukuumadda Ukraine ayaa isku dayaysa inay hoos u dhigto daadadka ajnabiga ee ka baxaya dalkeeda iyadoo ka baqday in la isdadajiyo oo ay dhaleecaysay degniinaha Mareykanka madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegay in dhammaan macluumaadkan ay yihiin oo kaliya kuwa kicina oo argagax abuuraya xafiiska Zelensky uu carabka ku adkeeyay axaddii in cirka Ukraine uu weli furan yahay hay-adaha badbaadada ee dulmaadka midowga Yurub sidoo kale maysan soo saarin wax talooyin ah oo lagu xadidayo duulimaadyada hawada ee Ukraine wadamada ku booriyay in muwaadiniintooda ay ka baxaan dalka Ukraine waxaa ka mid ah Mareykanka Britain Germany Australia Ireland Talyaaniga Sweden Jordan Netherland Kuwait Iraq Qubrus Finland Saudi Arabia Imaaraadka Carabta Turkiga Slovakia Bulan Greega Lithuania iyo Shiinaha hase ahaatee fariimaha ay ku kala duwan yihiin wadamadani iyo walaaca ay qabaan marka loo eego dhammaan wadamada reer galbeedka fariintooda ayaa ahayd ka bax dalka hase ahaatee dalalka kale sida Sacuudiga ayaa soo saartay bayaankeeda oo sheegaya iska ilaali safarka Ukraine Imaaraadka ayaa iyaduna sidoo kale waxay raacday isla hadalkaasi ee ah iska ilaali safarka Ukraine Turkiga ayaa sidoo kale soo saaray walaaciisa ah iska ilaali safarka Ukraine marka loo eego Shiinaha wuxuu soo saaray fariin digniina oo ku socota muwaadiniintiisa isagoo sheegay fiiro gaar ah u yeelo ammaankaaga laakiin laguma sheegin inay ka baxaan wadamada midowga Yurub oo si gaar ah ugu kala duwan walaacooda marka loo eego dalka Britain ayaa ah wadamada cadaadiska ugu ba'an doonaya inay ku wajahdo dalka Ruushka hase ahaatee wadamada kale sida Jarmalka oo kale ayaa ka digtoon inay qaato tallaabooyin oo kaga xanaajinaya Raashiya Ukraine ayaa ku eedaysay Jarmalka laba wejelinimo iyo inay diiday in hub ay siiso dalka Ukraine